haystin dadayka ilaa tayo oo kiyo gaajada la liita aduunyo wixii ay haystin dadayka ilaa tayo oo kiyo gaajada la liita. Halkani waa kaamka kala sharka oo masaafo yar dhinaca galbeedka xiga degmada garada ee galbeedka gobolka Sanaag. Taaka subaxnimadii hore ayaa telefishanka caalamiga Star TV u dhabagalay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo ka mid ah dadkii reer guuraag ahaa ee xoolahoodii ay dabar jartay abaarta Ismaaciil Sato ee sanadii lasoo dhaafay 2017kii horaantiisi ku habsatay dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadkani waxay noo sheegeen in xaaladda ugu daran ay minkaysataa tahay biyola'aan iyo cuntada daruuriga ee saddexda waqti la quuto oo aanay helin. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in dhaxan darani ay soo foosaartay iyagoo dadkana haysan meel ay ka galaan waqti dhaxmeedkan. Xukuumadda cusub ee u garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse ee dhowaan majaraha dalka qabatay hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo soo taakulayn karta ayay baaqama dambaysa u direen dadkan la ildaran xaaladda nolol xumo. Sidoo kale waxay wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland ka codsadeen inay lasoo gaadho madaaris loogu dhigo carruurta yaryar qur-aanka kariimka. Sidaa aragtan halkani waa geed hoostii waxayna caruurtan yaryar loogu dhigaa kutubka qur-aanka kariimka. Ma haystaan wax gogola oo ay iska xijiyaan ciidda, waxaana siduu noo xaqiijiyey baraha madarasadu sheegay inay dhigtaan arday dhan 90 caruur ah oo isugu jira inamo iyo hablaba, waxaana iyagu cabashooyinka istaba jooga diraya dadkan yidhaahdeen waxaa kaloo noogu xunoona haysta malcaamado iyo masaajidatoona nolooma dhisin. Wixiiba waa waabo ay naga noqdeen, wixiiba waabo aan biyolaanina waa nagu dhacday. In dhowaan wax biyolaanina lama cabin, biyo yaroo xaraqa baa la dhuuqdhuuqa jiray. Iyagana haddii rabaar baa haysataba waaba naga qallaaleen. Markay biyo naga qallaaleen, cid kaloo na caawido biyo naga caawidin ma jirto. Garada barkadaha garadag baa loo carcararaa, qof caagad qaata, qof toban la hela, qof waliba wuxuu heli karaa buu qaataa, tahli kara soo qaadi karo. Caalamka waxaan ogeysiinaynaa si degdegan naloo ku keeno wax naloo ku qabto biyo iyo waxbarashooyinka diinta iyo waxbarashooyinka kale. Marka wixii dib laga caawin karo in laga caawiyo. Midna waxaan u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixii cusub, Muuse deynta xilka qabatay dadku biyana ma arag, baadna ma arag. Waxaan doonaynaa madaxweyne inaad dib wixii dadka u qaban karayso, inaad dib wixii kordhiso. Waxaa noogu darani waa biyaha Sanaag aanu joogno, biyaha noogu xun. Waxaa kaloo noogu xun dee cuntada nalaga caawiyo, in kaloo nalaga caawiyo hoy hoy. Waa aragtaan dee bacaha dee dadku u dhisan oo bacaha bacad baa ku hoos lahay bacahana dee waxaa na siiyey hay-adihii hore hadee na siiyey NRC baa na siisay. Marka waxa weeyaan hoyga xiga waxa xiga iskuul malcaamad midna ma laha, dhir hoosteed baa wax lagu dhigaa. Waa bacad iyaguna, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo waxa weeyaan cusub iyo wixii dee waxa weeye islaamaba waxaanu ka codsanaynaa iyo wixii wax naga caawin kara wax naga tari karaba waxaanu ka codsanaynaa inay dee wax qabad wax noo qabtaan wax noo dhaqaajiyaan. Soomaaliland qulaba kuma koobna, beesha caalamka ayaanu baaq u direynaa anagu si nooga caawiyaan dadkan walaalahooda soo caawiyaan ee abaaraha kusoo naafeeyey. Midda kale haddeer biyo la'aan baa loogu daran yahay, garadag baa tuurta laga soo qaataa caagadu iyo tobanlayaal. Hadba dee xaafadda wixii ragu joogay wixii kalena dee ayagu beerka isaga seexdaanba ayagu dee iyaga ilaahay baa bidii isaga yaala. Muuse Biixii Cabdi dhammaantood iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaantood wixii islaam ahee Soomaalilana iyo maamulka degmada garadag maa yaraahay baan ugu mahadnaqaynaa. Inta aanu taabanay oo uu ugu weyn yahay madaxweyne Muuse Biixii Cabdi, kuma jiraan dugsi, waa xagar iyo cadaad isku dhufan. Waad aragtaan, waxaanu codsanaynaa in ciddii u naxaysa ama u naxaysa diinta Islaamka ama u naxaysa ubadka karakterka wax ku baranaya inay wax u dhisaan, waxna la qabtaan, macallimiintoodana ay u tarbiyadeeyaan. Noo dadaalayaa, de waanu qabnaa baahi, baahidaana de sidaa laydii sheegay, mid hoy leh, mid halaabadeed leh, mid biyo la'aaneed leh, mid baad ku de mid ninba si kastaa ku ahaatee u jilicsan yahay. Mid walba waareenoo de in dhaweyd wixii dhaxtay oo aanan haynba
marka dadka waxa jira dad liitaba oo ma garanaysaa wallahi aad u sii jilicsan oo gaajo haysa baa jira een marka anigu waxaan ka hadlayaa maxaan idhaahay marka hore waxaas aan noohoya bulashaas een xagga waxba se naga gasii xun xagga cuntada waayo qofka joonaya deed wixii dhabadaana waa iskaga gamaa dharag nin haystaa gaajana haysto dayac baana haysta gaajo iyo biyalaan kala shirka aad iyo aad buu wuxuu yahay oo biyalaanta ugu sii dheer cuntada cuntada waa maxamed gumburi wararka star tv degmada garada